Maraykanka ayaa kordhinaya dadaalada la dagaalanka hargagixisada ee Soomaaliya, sida ay sheegtay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee siyaasadda Victoria Nayland oo la kulantay madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale, iyadoo Soomaaliya ay wajahaysa abaaro ba'an iyo cunno la'aan, ayaa ku-xigeenka xogayaha Nayland waxay ku dhawaaqday in Maraykanku uu yabo ahay lacag loogu talagalay Soomaaliya, taasoo qayb ka ah qiyaastii 500 milyan oo gargaar bini'aadanimo cusub loogu talagalay geeska Afrika. Victoria Nayland ayaa yaboha gargaarkan kaga dhawaaqday kulan ay la qaadatay ergeyga gaarka ah madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ka hortaga abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo hay'adaha cuntada iyo abaaraha UNICEF. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu mahadceliyay dowladda Maraykanka taageerada ka bixiyeen Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda iskaashiga caalamiga ee kala dhexeeya Maraykanka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdiisa ay xoogga saarayso gurmadka abaaraha, maalgashiga deen cafinta iyo xoojinta xiriirka caalamka. Waa Aboon Maxamed Xaamud, Horyaal TV. Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.